وسيرك وسائر دور فافنتا سومالي لانها أيها دب وحا وغسو لابتاي مقالة ده هرقيسه كدب مركي وإن مدى دب دو ومقنا عرما عافي ماذا وركان وحا مقالة ده هرقيسه كصدري محمد فارح وماذا قرون كعيقال اي مقالة ده هرقيسه يا لغسو دوويي وسيرك وفافنتا دقن كي وعي قرينتا يا سومالي لان عبد الله محمد داهر عكوسي وحالد عافماد قمقنا دالك إماراتك عربتا كدب داوع فضود ودوان كسو قاري مركي وقالي شل قاري وددو دحيسا بربرا إيو برعو وحان هالكاسي وسيركا سيد ديران وقسو دوية حمنا كميدا قراها وسيرة دا إي حكومة دا حلبانو مدح داقاميد شقالها كردوان إي وسارة دا ورفافين تا صحافة دا مدحا بنان إيا ددوينة كره وسيركا والكاسي كراها دا صحافة دا يا مهندق بلارانو سو چهدي damaan qaybihii kala duwana ee ka qayb qaatay xaaladiisa caafimaad intii uu jabnaa iyo sidoo kale dadweynihii kala duwana ay ku soo dhaweeyay garoonka waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay kasoo shacabiga Soomaaliland gudaha iyo dibadda waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland marwada koowaad iyo wasiirada iyo hoggaamiyeyaasha kale ee qaranka ee dhammaantood muujiyay sida iyo dareenkii ay ka qabeen dhaawacii waxaan u mahadnaqayaa waana aad ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirteena iyo kaaliyeyaasha caafimaadka ee berbera Hargeysa waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa Djibouti madaxda dawladda Djibouti marwada koowaad ee dawladda Djibouti ee shacabiga dawladda Djibouti wasiirka isgaarsiinta ee dawladda Djibouti wasiirka caafimaadka agaasimaha guud ee caafimaadka Belti dhaqtarka isbitaalka weyn ee ay leedahay ee Belti Djibouti iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti shacabiga Djibouti rag iyo dumarba aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan u mahadnaqayaa shacabiga imaaraadka carabta gaar ahaan dubai oo iyaguna jaaliyadda halkaas joogta ee reer Soomaaliland iyo isbitaalkii weynaa ee ku guuleystay qalliin 4 saacadood oo aan galay si fiican baan kabniinkaas u dhacay wada arkaysaan inaan wada joogno wasiirku waxa uu sidoo kale ka hadlay kana jawaabay mar wax laga weydiiyay raaligelin ay dhawaan bixiyeen mas'uuliyiinta TV-ga Universal oo ay horay u xayirtay xukuumadda Soomaaliland waxaan u sheegay in raaligelin ay bixiyaan TV-gaasi aanay ku filayn in xayiraada laga qaado isagoo sheegay inay dambi ka gareen qaranka Soomaaliland mooyaan cid kale oo wax ku oran karaysa jiray waxay maageen waxay caayeen waxay la kaftameen waxay ku ciyaareen waxay siday doonaan u galeen labada astaamood ee qarankani u leeyahay oo aanan Ilaahay mooyo cidnaba uga gabanayn iyo calanka Soomaaliland qofka maaga waxbay noola muharin marka way maadsan yihiin haddii raali gelin bixiyeen raali gelintoodu kaftankii hore kaftamayeen bay ka mid tahay محمد فارح ومادة سومالي تشانل هرقيسة